محابيستا نوكا لوريجيا دريال نهاها لان انتا قعانتي نايا كجران و هادل كوكوع العليي هو قاميهي مدفعا ايا سيدو كاله ميزاني يدو حو قبضان حيستي ايه سودان ايا صد حدا السانا هوب كيسا يغيذن كي سود اسمها وكو سعوداي بالسي سودان كدقيقو بنيي اي ااقي ايا قوبيه دفاع يدو اخا قيبتو ساراك تيدا دو نوغو ريب لو غرينا نان كدو لستاقي sida deg degaah ee ay u kulmeen saraakiisha aan gacanta ku hayneyn taladii awooddii loo dhiibay ee dhowr jer hore loogu goodiyey in ay xilka bannaynayaan oo kale ah nuuxtaane mahad cabaashi iyo sidoo kale cali bare oo markan waagu uu ku baryey muuse biixi kheyladhaan ayuu u diray xamar iyo sidoo kale jabuuti wuxuuna ku wargeliyey in loo kala wareejiyo maxaabiista labada dhinac ee diriska ah ma aqoonsan doona maxay sase <muchas> markaan marxaladda duuland salevan gaal waxa uu afka ka xiray dhammaan xildhibaanada gulaha guurtida imise hubka ayaa lagu qiimeeyey ama lagu qiyaasay ay la wareegeen xoogaga c c ee maanta duul hoganaya og halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tirada madaafiicda iyo sidoo kale hubka la diiwaan geliyey saacadihii ugu dambeeyey qeybta hoose aragtida nogu rebkana mid noqo dhambaalka wararka vologarabegka aanu ku bilowna daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa gurmadyo ciidan ay bilowdeen degaano kala duwan oo ka tirsan somalilan iyadoo weliba ciidanka aruuriska uu yahay mid markaan si toosa kaga siya siya soo baxaya magaalooyin dhowr ah waxaase muuse biixi haysata markaan mushkilad weyn oo ka haysata mid ka mida labada bilood ee tiirdhexaadka u ah markaan siyaasadiisa awoodiisa oo dagaal o ku furmay bcdo iyo sidoo kale s dilidda kala dhexeysa qeybo kamid ah habar yunis ayaa ah mid markan gacantooda ka baxday oo ka saareysa rajadii wuxuse xamar daqiiqadihii ugu dambeeyey taleefanka kula hadlay hogaamiyaasha jooga waanu dul istaagi doonaa ibal marka hore aan ku hormarno xilligan iyo waxaa ka soconaya hargeysa kulan deg dega ayay teleefanka iyo sidoo kale midtoosaba iskugu yimaadeen hogaamiyyaasha kale ah cali barre oo ah genaraalkii hoggaaminayay aagga bari iyo sidoo kale mahad cabaasho asago ah martii markaan deegaankiisii iyo sidoo kale dadkii uula socday midna aan kalsooni ku haysan balse cabsi la cararaya saacadihii ugu dambeeyana ay u suurto geli weyday inuu ka tallaabo xuduudda ay wadaagaan somalilan iyo dowladda deegaanka soomaalida balse markaan u arka sida kaliya uu ku badbaadi karaa inay tahay duulaan la qaado iyo in uu sameeyo ugu dambeyntii ismiidaamin isdhiibid ah oo uu daaqada kaga bixi karo waxaana feer socda jenaraal nuuxtaane ismaaciil kaas oo qeyb ka ah taliska guud ee militeriga waxaa saacadii ugu dambeeyay laysku warsaday in la abaabulo marxalad kale oo dagaal islamarkaana lasoo rogo xaalad deg dega iyadoo weliba dhammaan cutubyada ciidanka dib loo howlgelinayo sidoo kalena la sameynayo abaabul ciidan oo beeleed oo si toosa kaga qeyb qaadanayo dagaalkan iyo weliba in wixii qasnadaha dowladda lacag ku harsan dhammaantood dibadda loo soo saaro lana dalbado taageerahob waxaa intaasi usii dheer in keyladhaan deg dega la gaarsiiyey xubnaha saraakiisha ee ku sugan magaalada hargeysa kana kala socdo ingiriiska iyo weliba taiwan iyo xukuumadda jabuuti wuxuuna saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale uu la hadlay xamar waxa uu dalbaday madaxweyne muuse biixi cabdi in la tirakoobo maxaabiista isla markaana si deg dega loogu wareejiyo taliska guud ee waa si deg dega in maxaabiistaasi loo kala wareejiyo iyadoo somalilan maxaabiistii ay hore u haysay ay ku wareejineyso dhinaca c c eyo puntland waxaana shaqadaasi la wareegeysaa hay-adda caalamiga ee arimaha socdaalka iyadoo weliba si toosa ugu kala bedeli doonto labada dhinac iyo weliba inay jiraan hay-ado kale uu qaramada madooba hoostaga isla markaana ka qeyb qaadan kara isku bedelka labadan maxaabiis ee ay kala heystaan labada dhinac madaxweyne muuse ayaa dareensan in maqnaashaha jenaraal faysal cabdi bootaan ay tahay mid dhabaarjab iyo niyejab weli ku ah ciidamada waxuuna door biday in janankaasi si deg dega loogu wareejiyo daryeel caafimaad ayay rabaan qaarkood waxaana ku jiraan xaalad caafimaadu oo aan kasoo kabasho lahayn sida in qaarkood ay qabaan cudurrada dhaawacyadu ay halista ku yihiin ayuu yiri taasoo kala jeedo jananka oo saacadihii ugu dambeeyey telefonka ay kula hadliyeen qaraabadiisa isla markaana ku wargelinayaan inuu la tacaalo xanuunka sankorta iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray waxaana arintaasi qeyb ka noqonaya madaxweyne muuse biixii cabdi wuu asagu si toos ah ula hadlay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisal wasaare xamse cabdi bare iyo weliba ismaaciil cumar geelle kuwaasoo laga doonayo in ay maxaabiista ku kala wareejiyaan dalka itoobiya ama sidoo kale waddanka kenya halkaas oo ay tahay in maxaabiista laysku dhacfsado wixii dhaawacyo qaba oo safar geli karaa iyo dhammaan wixii maxaabiista waxa ay tahay in si deg dega loola kala wareego howshoodana ay galaan hay-ada ku shaqalceele taasoo ay feer socotoy abaabulka ciidan ee madaxweyne muuse muuse ayaa waxa uu muujinaya in uunan haynin xilligan wixii ka dambeeyo tabar dagaal maadaama ay jaartay heerkii ugu dambeeyey ee maxaabiiskala badelashada taas oo uu ku muujinayo inuu dagaalka iskaga tanaasulay waxaana saacadihii ugu dambeeyey uu ku jiray abaabul dagaal oo xoog badan iyadoo weliba ciidanka si gaar ah loogu xil saaray jenaraal nuux taani iyo sidoo kale cali bare iyo weliba saraakiil kasoo jeeda beelaha habar awal iyo habar jeclo halka cabaashe iyo kooxdiisuna ay noqon doonaan wax uu jiga labaad ee maxaabiista la haysto dhinaca kale xog soo ifbaxaysa ayaa waxay tilmaameysaa in madaxweyne muuse dhabar jiban weyn maanta uu kala kulmay dagaalka ka socday ceelafweyn uee u dhaxeeya bicido iyo sidoo kale sacad yunis ama habar jeclo iyo sidoo kale habar yunis sida aynuo xaqiijiyeen wararka na soo gaarayana dagaalkaas oo qaraaraaday ayey habar jeclo waxay dadaal ku bixineysaa in ay muruq ay ku muqooniso ciidanka kasoo jeeda habar jecelo waa habar yunise isla markaana kusugan gudaha degaanadaasi kuwaasoo ka tirsan garxajis waxaana ay taasi mashquulineysaa gurmadkii beesha ee ka imaan lahaa gobolka sanaa gaar ahano aaga degmada ceelaaf weyn waxaa madaxweyne muuse iyo kooxdiisu ay ku tilmaameen in ay tani tahay dhabarjebin weyn oo ay sameynayaan beelaha haywado agta alla a garxajis kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwo marwalba dhabarka toogasho ku sameynaya taliska muuse dhinaca kalese waxaa weli dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan magaalada oog aaggeeda halkaas oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan marka laga soo tago keyla dhaanta muuse waxaa saacadihii ugu dambeeyey afka laga daboolay oo laga xiray inay hadlaan guddoonka golaha wakiiladanau hor istaagay xildhibaanada golaha guurtida kuwaasoo lagu wargeliyay in aanay ka hadli karinin wax walba iyo nouc walba oo ah arimaha ay ka mid ka yihiin geedi socodka sidoo kalena ay qeybta ka yihiin waxa loogu yeero ka hadalka arintaasi waxa uuna sheegay in xubintii hadasha maantay ama shaqsigii isku daya inuu ka hadlo arinta aaga sool ka dhacday iyo xasuuqa baan ee lagu jibiyey ciidanka somalilan inuu yahay shaqsigaasi ruux rabshidoon ah isagoo weliba u qeybiyey warbixino kale golaha wakiilada oo u muuqda inuu ku marin habaabinayo guurtida dhinaca kales waxaa lasoo bandhigay hubka iyo saanada ciidan ee laga qabsaday somalilan warbixinteena ayaanu kusheegi doona balsehada aanu dhinaca kale u eegno wararka soo baxaya ee ka imaanaya aaga magaalada laascaanood saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka b s f ee puntland general asediano oo ah isidoo kale siyaasi hogaaminaya mid kamid a ururada siyaasada puntland waxaa sidoo kale soo gaaray suldan garace oo kamid ah ciisimada dhaqanka ee gobolka nugaal ee beesha ciise maxamuud kaas oo maskax iyo maal iyo taageeraba ku bixiyey sidii ay u guuleysan lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ka socday aaga gobolka sool iyadoo maanta labada dhinac iyo labada ciidanba ay isdul hoganayaan isla markaana ay socdaan gormeedyadii ugu dambeeyey ayuu si deg deg a usoo gaaray magaalada lascanood kolkii uu xaqiijiyey in madaafiicdii laga dulqaaday ciidanka acc ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay jawaab degdega bixiyaanhai ayusakiyan أبامل كاكسو عدا مجالة اوك اي اجيادا شن كيلومتر او اي اجريان مجالة وحانا جاري كرا هو بيها بقول لباتن و بقول لباتن كاسو دوغان كرا مجالة سيدو كلا وحا على فايف كاس او دولي على مجالة اسلامار كانا هوري لو لوو كرا عجري مجالة الله سبحانه بالسي ماانتا يه آن دقي لواقيسا لغا مغلين اي madaxweyne muuse biixi cabdi dhaqdhaqaaqyada colaadda ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay deegaanadan iyadoo weliba qorshayaasha dagaal ee aagani u yahay mid si weyn u bedeli kara deegaanka magaalada oog ayaa waxaa ka bilowday barakac hoogan halka sidoo kale caynabana ay dadku ka sii baxeen qeybta hoose aragtidada nagu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka muuse maxay xaaladiisi kula muuqataa ma ku guuleysan doonaa in uu si deg dega usoo gacan geliyo ama dib ugu soo celiyo gacantiisa faysal cabdi botan si uu aargoosto halkan aragtidaada nagu anabada